kulan wanaagsan meel walba joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkana waan ku eegi doonaa warar la xiriira waddanka Ethiopia qodobada aan ku soo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona qeyladaanta jamciyada qurumaha ka dhaxaysa ee waddanka Ethiopia gaar ahaan wuqooyiga waddankaasi oo isa soo taraysa waxaa kale oo aan soo qaadan doonaa TPLF oo markii ugu horeysay si cad u sheegatay in ay dawladda federaalka Ethiopia wada hadal toos la geli doonto diyaarna ay u yihiin wax kasta oo wada hadalladaasi suurtagelinaya waxaa ka hadlay madaxweynaha deegaankaasi Debretsion Gabra Mikael waxaa kale oo aan idiin soo gudbin doonaa wararka la xiriira dagaalada dhinaca wuqooyiga ka socda iyo waxyaabihii ugu dambeeyay ee halkaasi ka soo baxay qodobadaas iyo kuwo kale ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa muuqaalkan saaxiibadina la sii wadaaga aan ku bilowne jamciyada qurumaha ka dhaxaysa tan iyo markii wuqooyiga waddanka Ethiopia dagaaladu ay ka bilowdeen sanad iyo bilo ka hor waxa ay isha si weyn ugu hayeen xaaladaha kala duwan ee wuqooyiga waddankaasi ka soo cusboonaanay dagaalada wuqooyiga waxay marar kala duwan soo saareen dhacdooyin la xiriira dhinaca cunno la'aanta iyo barakaca dadka shacabkaasi u gaaray iyagoo marar kala duwan dowladda eedeyma arrimahaasi la xiriira u soo jeedi waana tii haddii aad xasuusataan ay isku maandhaafeen dowladda iyo iyagu macaluul baahsan ayaa halkaasi ka jirta iyo dowladda oo tiri macaluul kama jirta laakiin caqabado iyo dhibaatooyin ayaa ka jira ay ku kala aragtid wanaadeen halkaasna inta badan la aaminsan yahay caqabada jamciyada qurumaha ka dhaxaysa iyo dowladda federaalka Ethiopia in ay ka dhex tolatay tan iyo dagaaladaasi intii ay socdeen si kastaba ha noqotee sababo kala duwan dartood lama gaarsiinin wax adeegyada deegaanada Tigrayga waxayna taasi keentay in baahidu ay marba marka ka dambaysa cirka isku sii shararto waxaa kaleeto oo meesha ku jiray in goobihii caafimaadka iyo cunooyinkii beerihii ganacsigii dhammaan ay hoos u dhaceen oo ay istaageen sababo la xiriira dagaalka wuqooyiga waddanka Ethiopia ka socda iyo dowladda oo deegaanada Tigrayga cuna qabatayno ay ka mid ahaayeen goynta korontada, biyaha iyo internetka taasina waxa ay keentay in noloshii dadku ay halis gasho waxa kale oo iyadana meesha ku jiray kadib markii barakacaasi uu yimid iyo dhibaatooyinkaasi kala duwanaa in wixii baad iyo biyo yaalay deegaanada Tigrayga in ciidamadu ay ku hawlgaleen oo si qasaba weliba meelaha qaarkood dadka shacabka looga qaadanay waxay taasi sii kordhisay macaluusha halkaasi ka jirtay barakaca waxa uu keenay in wadamada dariska ee dadka Tigrayga ay u barakici lahaayeen marka laga reebo in yar oo markii ugu horeysay dhinaca Suudaan u baqatay aysan heli karin meel ay u soo baqdaan deegaanka canfarta way ka cabsanayeen sababtuna waxay ahayd in Tigrayga ay aaminsanaayeen dadkaasi cadowsadeen sidoo kale taa amxaaro way ka cabsanayeen sababtuna waxay ahayd in la cadowsaday waxaa kale oo aysan aadi karin dhinaca Eritrea Jabuuti meel ay u maraanba ma jirin Suudaanna markii ugu horeysayba waa laga xiray kadib dufcadii ama gufacadii u horeysay oo hal mar ku yaacday wixii ka dambeeyay cid aaday ma lahayn inta wixii ka dambeeyay dadku deegaanada Tigrayga gudahooda ayay ku sugnayeen marar kala duwan ayaa gargaar bini'aadamtinimo la gaarsiiyay laakiin hay'adaha gargaarku mar walba cabasho ayay ka muujinayaan iyo dawladda oo aan la shaqeynayn waxayna taasi ahayd caqabad jirta golaha amaanka ama guud ahaan jamciyada qurumaha ka dhaxaysa oo war ka soo saaray arinta la xiriirta dhibaatadaasi iyo macaluushaasi waxay xilligan sheegeen caruurta hooyada uur kale iyo umushuba in ay aad ugu rafaadsan yihiin nafaqo darrana ay u dhimanayaan deegaanada Tigrayga hay'adda caafimaadka adduunka ee cunnada adduunka WHO waxa ay sheegtay in dhibaatooyin kala duwani ay ka haystaan aan idhaahda waa hay'adda cunnada adduunka WFP waxay sheegtay in gargaarkii ay gaarsiin lahaayeen halkaasi uu khatar ku jiro aysanna awoodin caqabado kala duwan mar walba ay soo food saaraan taasi mid keentay ayay ahayd in maalmihii la soo dhaafay dawladdu ay TPLF ku eedeyso arrimaha la xiriira cunooyinkaasi ee caqabadaha kala duwan ee ku saabsanaa hawshaasi iyada waxaa kale oo iyadana meesha ku jirtay in hay'aduhu ay doonayeen in dadkaas la gaarsiiyo deegaanka amxaarada markii ay sii marayeen
ama kan canfarta ama deegaanada tigreega iyadana maleeshiyaadkii iyo dadkii dagaalamayay ayaa cunooyinkii si aan ku talagal ahayn iyagu loogu talagalin yaa u cunahay marar kala duwan ayaa istoorro xuduudaha ku yaalo raashinka dhigteen islaayn dadka aad ka siisan laga boobay waxyaabahaasi oo dhan kuwana qasab laga faramarojiy waxyaabahaasi oo dhani waa kuwa keenay dhibaatada iyo macaluusha isa soo taraysay ee waqooyiga waddanka Ethiopia ka jirta xilligan xaalad adag ayaa ka jirta sidoo afhayeenka qaramada midoobay sheegay madaxda hay'adda WFP ay sheegeen sidaasi la mid ah xubno kaleeto oo jamciyada qurumaha ka dhaxaysa oo ka hadlay waxayna dalbadeen iskaashi buuxa iyo in sidii dadkaasi gargaar bini'aadamtinimo oo degdega loo gaarsiin lahaa loo sameeyo waxna looga qabta arrimahaasi iyaga weli taasi waxaad moodaa inay ku sii biirtay abaaraha iyo culaysyada kala duwan ee xilligu keenay dagaaladuna ay qaybta ka ahaayeen haddana arrintu maalinba maalinta ka dambaysa waa mid sii adkaanaysa dowladda federaalka Ethiopia waxay samaysay kordhinta miisaaniyadda 122 bilyan oo bir oo lagu kordhiyey miisaaniyaddii hore dooda ugu badan waxay ka dhacday xagee la geynaya dowladdu waxaad moodaa deegaanka amxaarada qayb ay ku raali gelinayso iyo qayb ciidamada militariga lagu raali gelinayo keli aha in lacagtan laga dhigi doono inteeda badan marka laga reebo meelo yaryar oo kooban oo mashaariic laga sameyn doono laakiin dadka abaaruhu saameeyeen oo deegaanka Soomaalidu ka mid yahay ayaan ilaa iyo hadda codna dhag jalaq u siinin mid ka mid ah doodihii ugu adkaayay shalay baarlamaanka waddanka Ethiopia gudihiisa ka dhacay ayay taasina ahay halka aan kaga gudubno aanu gudubno dhinacaas iyo waqooyiga waddanka Ethiopia iyo dagaalada waddanka Ethiopia waxaa ka socda weli dagaalo inta ay qaramada midoobay cabanayso ee abaara laga sheekeynayo ee dhibaatooyin la sheegayo waxaa jirta in weli halkaas ay ka socdaan dhibaatooyin iyo caqabado kala duwan oo dagaaladu ay hurinayaan deegaanka canfartu maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ahaa goobta keli ah ee sida weyn loogu dagaalamay waxay kaleeto oo madaxda deegaanka canfartu sheegeen in deegaan uusan gacan ugu jirin ay TPLF ka gacan bixinaysa deegaankoodii dagaal ay ku wadaan waxay soo jeediyeen soo jeedin ah in dagaalka ay TPLF joojiso Dimitri Wayana waxay laakiin qortay oo dhinaca Tigreega u hadasha in iyaga lagu soo qaaday dagaalka ayna ku soo qaadeen Maleeshiyada ee dowladda federaalkii gadaal ka riixayso canfartu diyaar garow iyo isku tashi ayay muddooyinkii ugu dambeeyayba ka shaqeynayeen laakiin waxaa ku hoos jira arrimo kaleeto oo ciidamada ay ku diyaarsanayaan fursadii ay deegaanka amxaaradu ka faa'iideysteen oo ay ciidamada iyo maleeshiyaadka ku qorteen ayay iyaguna mid ka mid la mid ah xilligan wadaan dagaalku marka wali waa uu sii taagan yahay dhacdooyinka la xiriira